aniga oo maxamed sheekh aadan waxaan ka hadlayaa dhibka maanta nagula hayo hadaan islii community dadka degana community islii degana hadaan nahay aad bayna dulmahaysaa dowladda kenya maxaa yeelay meel kasta waa lagu arkay corona virus meel kasta waa laga arkay waxaa laga arkay kongware waxaa laga helay nyeri waxaa laga helay meel kasta gobol aan laga helin male waay annaga keliya annaga lockdown nagula sameeyey lockdownka nagula sameeyey waa dulmi dowladda way na dulmisay inaan dulmisaan aragnaa wax noo hadlayana ma jirto walaa mb walaa naani wax ka hadlahayana ma jirto hadda waxaan aragnaa islii community haweenka inay yaanyada hataa loo diida maanta meel ay yaanyo ka gataan hataa in loo diida haweenkii oo ilmihii hataa galabta afuraadka wax lagu karsado laleeyahay marka islii waxaan u aragnaa in la dulmay aad loo dulmahayo wax dowlad oo ka hadlaysana ma jiro walaa mb walaa naani marka waxaan leenahay dowladda kenya dulmka ay ku hashay weligeedoo focuska way saari jirtay weligeedoo focuska islii waa la saari jiray islii iyadoo nabadda waa la dhihi jiray maski soomaali yaallo madaxiisa wuxuu yaallaa islii beriga adduunka nabadda haa waa la dhihi jiray maska seentiisa soomaali yaallo isliina waa yaallaa madaxiisa islii buu yaallaa marka waxaan aragnaa islii in dulan xun lagu hayo aad loo dulmahayo dowladda waxaan leenahay hadday arrintaa iyada berri ay ka bixi waayso week 15 days waxa la dhaho ma sugayno annaga ma sugayna 15 days hadday berri iyo beri dhammaan war ka sugaynaa hadday ka noqon waayso dowladda kenya waxa islii ku jiro dhan waan bannaanbaxaynaa marka arrinta iyada dowladda ha ka fiirsato atuwesi kubaali bilay sarkaali waa misaama atuwesi kubaali bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa la yidhaahdaa faadumo maxamed ibraahim baa la dhahaa waxaan ku noolahay magaalada islii waxa weeye dhibaatada madaxweynaha uu nagu soo ragay aad baan u dhibannahay dad masaakiin oo dhiban baan nahay xooggoodaan maalna xooggeennagaa maalnaa ximaalataanu nahay waxaa weye habeen iyo maalin bandowgaan dhibaataan ku qabnaa waana ka soo horjeednaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga dulqaado cadaadiskan uu nagu hayo cudurkana ilaahay baa qaada My name is Ahmed Sharif Haji and I'm one of the people who are living in Islii and the problem that we have is every day we face same direction same problem because I can see there is a corona in all over the world but in Kenya we are being harassed by these people who are government so I don't know what's wrong here where we are there are many people who are living poor rich and also hustlers there are many people who don't have even what to eat because there is no government support here and again the problem is the rent that we are paying the tenant doesn't even wait you for even a single minute because they need their own money so no support and there is lockdown so it is not good for us to stay and we are in Ramadan you know these 15 days that they have come with this issue of lockdown is the day that we can get something yani profit because these 15 days are the days that we make our own business to do something with
But for now, many hustlers are just staying at home. They don't have business. They are dying with hunger, and no one supports us. Even as you see, we have these clothes on our mouth, these masks, and there is no support from government. If we don't have this, they will arrest us, you know, and they're not providing us at all. So that's the only problem that I share with the people, and we need more help. Instead of this lockdown, they have to make another issue to do something with.